bismillaahi raxmaani raxiim waxaan joognaa magaalada muqdisho gaar ahaan xaafadda xamarweyne waxaan ku sugannahay city mall qaybtiisa hoose siro labaatan halkaan ku sugannahay waa carwada golden elegant waxaa halkan marti inoogu aan ku soo dhoweynayaa youtuberka weyn ee xasantoob xasantoob kusoo dhawo walaal meeshan waa meeshaadi walaashay aada umaadsan tahay daawadayaal waxaan joognaa carwo aad iyo aad dharka caalamka oo dhan laga keena laga helo runtii carwadan keliya ma aha hal carwo saa u jeediin hadda xarig jaristii ayaanu haynaa waxaan rabaynaa xarigga jarno carwadan waxaa laga helayaa dharka yurub ma ugu baahanaysid talyaani ma ugu baahanaysid dharka meeshaan lagu haayo oo dhan waa wadadun runtii jemis oo caddaana hada arki jirtay ma arki doontid maanta laga bilaabo dhinaca dumarka boorso oo kala jeedo oo idan kala qaloocan hadda arki jirtay oo gabar qaadayso maanta kadib isma arkaysiin carwada magaceedu waxaa la yihahdaa golden elegant runtii waxaa rabaa inaan hadda xariga ka jaro kadibna aan toortada sii jarno bismillaahi raxmaan raxiim maanta laga bilaabo xariga waa ka jaran tahay meeshan runtii meeshan waxyaabaha cajiibka ah ee laga helayo waxaa ka mid a golden elegant waa carwo laga helayo ayu shay qofka waxa uu u baahan yahay sida suudadka oo kale carwadan waxay caan ay ku tahay suudad oo dun ah suudkan weligaa ma ku aragta xamar ma ku arkin suud baatabaata camala ku arkaysa dun waayo kulaal mis arkaysiin micnaha huur ma jiro suudadkan ujeedid suudadkan from italy waaye dhammaantood waa from italy ayaa laga keenay waana dhar wada dun ka samaysan runtii fursad khaali ah waaye moolka city oo ku yaala wuxuu ku dhegan yahay moolka weyn ee muqdisho mool ayuu saaran yahay runtii walaasheeda joogto dhinacaan markaa usoo socotid dhinaca dumarka oo kale ayaaba gaar ah ujeediin baashaan maxaa waay baashan waxaa loogu talagalay tinta lagu celiyaa timo dheedheer hadaa qabtidcelinaa timo gaagaab haddaa qabtidna waa ku ceshi kartaa soo soco qaybtan waa shaararkii kulli waxaawaaye waxaa laga keenay feeri wuxuu ka joogaa 29 yuuro ayuu ka joogaa italy ama yurub laakiin hadda raqiis ka raqiisan ayaa ku helaysaa dharkanta laga keenay oo dhan feeri waa dhar from maxaa la dhahaa dibadda ah soo soco daawadayaashayaana qiimaha iyo khaaya badan suudadka quruxda badan ujeedid ilaa iyo surwaalada wargelin muhiim ah shirkadda horseed gruub oo ah shirkad turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho caafimaad iyo dalxiis fadlan la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda waa waxyaabo gaar u ah carwada runtii carwada waxay carwooyinka kale kaga duwan tahay wax tayo leh wax aad iyo aad tayo u leh wax aad iyo aad xiiso leh ayaa halkan ayaad ku arkaysaa runtii shaararka ayago oo nadiif ah u jeediin dhammaan waa wada from yurub waay wax xamar laga keenay ma aha daawadayaasheena qiimaha iyo khaayaha badan ayaan u sheegaynaa fursadaas qaaliga ah sidoo kale dharkan oo dhanna ujeediin waa from dibadda okiyaalayaasha ujeediin okiyaalayaal aad arki jirteen okiyaalkan from yurub waaye gibdhaamia dumarka waaye ma fahantay marka waa wada cuseeb haddana haddii aad shirkad leedahay oo jumlo aa rabtid inaa heshid jumlo haddii aad u baahan tahay jumlo ayaa maxaa ladhahaa lagaaga faa'iideynayaa haddaad jumlo u baahan tahay jumlo ayaa lagaaga faa'iideynayaa tusaale ahaan haddaad suudad u baahan tahay carwo leedahay raqiisaa lagugu siinaa shan markab oo buuxo aa lahaayaa shan markab cid keeni karta ma leh runtii waa keliya ma aha waa jumlana way heesaa marka faa'iideysa wacan asxaabay marka waxaad leenahay toortadii ayaa hadda rabnaa inaanu xariga ka jarno asalaamu calaykum daawadayaal waxaan joognaa suuqa city mall oo ah suuq caalami ah runtii waxaan kaga sii jirnaa golden elegant oo ah carwo jumlo iyo tafaariikh wax ku iibisa runtii golden
إنك بدن شمر كب لركو ذي أي كانتي مقدشو كل نوعك كانتي دبده جارهانا يوروب إيو أمريكا رنتي لركاس ولر آدي أتايقوله خوفكي عرولة يخوفكي جناح سدا يخوفكي جملة يخوفكي تفارق أورا بابا ويكي إيه بينسا كلمة خوف لر دبده أما تركا كان سداي أسي قدر وماها وعدد كان كونتينر آدي أدو فربضان أورا بابا جناح سدا سوماليات حتى إني وقف إيديان حال كان وطورتدي نحل جو قدومي السوق قدومي يسودو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبين نستعين على أمور الدين والدين وحن إذا كنت أدوين إن السوق عالمي في سيتي مول قناعسك عصبه والله قفره والله جيره هذا جولدن إليغنت وسوق عالمي ودركة يالا آدي آد كوالتي كسوس الرئيو قفكي شنكا قاتي طبان بوكا قاتي قفكي شن قفكي طبان هيلي واينا كدال بو قد البضايو كونتينر الاساس عدايو ماركتي رجيني يأينو كهلو قيب آد واناكسن واحد دركاسي در bulshadii banaadir ku noolay dibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo higs online loo furo ala taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada miyadan ogeyn in aad iibsi karto taleefan noocii u dambeeyay oo waliba aad ku helayso habka online ka ah adigoo waliba barta facebook ku qorayo higs online waxyaabaha laga helo waxa kamid ah higs online iphone samsung galaxy samsung A10s itel ayaad ka helaysaa wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefannada shaashada kaaga quality su aad u sareeyo weeyo oo dibadda ka yimid oo tal badanaaba talyaaniga dharka wadamada ugu sita dharka talyaaniga ugu horeeya badanaaba talyaaniga laga keenay waa dhar aad iyo aad quality su sareeyo suuqaanina waa suuq wax walba aad ka heli kartaan oo la yiraahdo City Mall gaar ahaan ganacsigan hadda ku soo siyaaday wuxuu bilay aragtida iyo quality-ga uu leeyahay dharka iyo alaabta uu gadayo marka aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa soo dhawaada qayb weyn ka qaata maarta ganacsigan inaad dadka Soomaalida oo horumarka doonaya aad maarta caawisaan oo aad inkuna aad heshaan wax quality leh iyagana aad u faa'iideysaan oo maartay aad faa'iido u keentaan ay torto nojer waxaan soo dhaweynaynaa marwadan inay noo jarto toortadii marwada waxa marwa nasteexo soo dhaweyn marwada carwada ay jarhe ay si fiican marka toortadii la jarayso u jeedin meeshan waxa ku qoran golden ayaa ku qoran aadi aad عادي معها تورطه ماشي عن لقوها يو إنب عادي معها وعربض يقول زي تورطه جرتوا هذين أول غلا يزوجوا كنولو كنولو ها مزيج أي ما يبغى يعني ما تصدق ريرم معنا معكم مجالي ريرم مع معها لكن أنا أسكت على دراي إيه ما شاء الله بانزانوا جولدن إلا جنت سوري